xarunta dhexe ee hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee sodma waxa maanta ka qabsomay kulan degdeg ah oo yeesheen gudiga gurmadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee culadaha Suudaan ka socda ku go'doonsan kulankan ayaa waxa gudoomiyay gudoomiyaha xugeenka hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Dr. Ahmed Cabdi Aadan waxana qayb ka ah madax ka socota hay'adaha kala duwan ee dawladda iyadoo lagu faaqiday sida ugu fudud ee dadka Soomaaliyeed ee ku go'doonsan dalkaas loo soo badbaadin karo oo dalka lagu soo celin karo kuwa badan oo u qaxay xuduudaha Suudaan ee la wadaagto Masar, Itoobiya iyo soo Suudaan in loo sameeyo gurmad kasta oo la heli karo iyo in xuduudaha dalalka ay joogaan loogu furo mas'uuliyiintan ayaa booqday kulanka kadib xarun loo diyaariyay in dadka go'doonsan ay kula soo xiriiraan hay'adda si loo badbaadiyo oo gurmad loogu fidiyo gudoomiyaha xugeenka hay'adda maareynta musiibooyinka Dr. Ahmed Cabdi Aadan ayaa ummada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Allaah wax siiyay ugu baaqay in gurmadka ay ka qayb qaataan isagoo ka warbixiya kulankan maanta waxaan isugu nimid xarunta hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed shir muhiima oo ay ka soo qayb galeen hay'adaha dawladda qeyb badan oo kamid ah shirkani wuxuu ku saabsan yahay in wax la iska weydiiyo ama sidii gurmad degdeg loogu fidin lahaa dadka walaalaheena Soomaaliyeed ee ku go'doonsan ama dhibaatadu ku haysato khilaafka ama dhibaatada ka taagan waddanka Suudaan waxaan ognahay jaaliyad ballaaran oo Soomaaliyeed inay ku nooshahay waddanka Suudaan oo isugu jirta dad wax ka barta meeshaas oo arday ah iyo qoysas Soomaaliyeed oo iyaguna meesha degan maalmihii la soo dhaafay waddanka Suudaan waxaa ka socday iskormaadyo military taasoo dhib weyn u geystay dadka Soomaaliyeed ee waddanka ku noolaa waxaan la soconaa in qaybo badan oo ka mid ah ay ka soo baxeen inta badan magaalada Khartoum oo ay ku noolaayeen oo ay soo aadeen dhanka xuduudda Itoobiya in badan oo ka midana weli ay ku go'doonsan yihiin caasimadda Khartoum sidaa darteed dowladda Soomaaliyeed iyadoo xil iska saaraysa waajibka qaranka gudanaysa ayaa maanta waxaan isugu nimid shir aan lagaga arrinsanayo lagana tashanayo sidii dadka walaalaheena gurmad degdeg ah loogu fidin lahaa hawsha iyada oo maalmihii dhaweyto ay dowladdu ka wada hadlaysay gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadduna ay hawl adag ama fiican ka waday dhammaan qaybaha kale ee dowladda iyaga laftoodu ay wadahadal ku jireen guddiyo loo sameeyey hawshaas iyada ayaan maanta isugu nimid waxaan runaantii si fiican uga wada hadalay sidii dadka iyaga gurmad degdeg ah loogu fidin lahaa sidii badqabkooda looga shaqayn lahaa sidii loo soo daadgurayn lahaa sidii aan u geyn lahayn dad iyo farsamayaqaana ama diblomaasiyiina oo iyagu goobta ka dadka ka soo daadgureeya waxaan mahadgaar u celinaynaa safaaradaheena Suudaan ee magaalada Khartoum iyo safaaradda Itoobiya ee Soomaaliyeed oo iyaguna runaantii kaalin mug leh hadda ka qaatay dadka iyaga gurmadka loo fidinayo waxaa runaantii muhiim ah inaan tilmaano in gurmad degdeg loo baahan yahay oo dadka iyaga lagu samaysanayo bixinayo dad badan ayaa maalmaha soo socda laga yaabaa inay soo gaaraan xuduudaha ay la leedahay Suudaan wadamada dariska gaar ahaan xuduudda Itoobiya marka in loo diyaar garoobo si muglan loo qayb qaato in maarta ummada loo gargaaro dhammaan ummada Soomaaliyeed meel bay joogaan waxaan u direynaa baaq degdeg ah in ay ka qayb qaataan gurmad loo fidiyo dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed ee ku go'doonsan ama dhibaatada ku soo hayso waddanka Suudaan sida ugu dhaqsaha badan sidoo kale hay'adaha caalamiga ah ee ku lug leh iyaga laftooda waxaan ka codsanaynaa in maaragtay ay gurmad ka qaataan ama ka qayb qaataan hawsha iyada dalalka dariska la ah ee Suudaan sida Itoobiya iyo wadamada kale inay u fududeeyaan dadkaas inay soo galaan si nabadgelyana ku soo galaan soona dhaweeyaan ayaan iyagana codsigaas ayaan iyagana u jeedinaynaa dhankiisa kusimaha xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka soomaaliya danjire cabdiraxmaan diinaari ayaa sheegay in dowladdu ay ka walwalsan tahay dadka soomaaliyeed ee ku nool suudaan dowladdana ay waddo howlihii u dambeeyey ee dadkaas loogu gurmanayo hay'addan sodma iyada lafteedu emergenckeeda ama
نيوغ هيدا قيبتي هذا كميتا يذا لفتي هذا وحي فوضينا ويفوضينيسا مركا هوشان ودردقلينتا أرنتا قرمتكا دادكا سوماليات لوغو قرمنا يو سيدا أي أسوة سامتا بحين لهايين أو أي أو إيمان لهايين قوب نبضا إنتا سان مانتا آن قراني وحانان أغو مارتي رنتي بشارينينا إن دولدو أي وحو البقو أودي دا أي قابن دونتو سيدا دادكاسي لوغو فوضين لها إن أي سو قدبان حدودها ساوث سودان أما أي أسوة قدبان حدود كلا إيكو سابسان إثيوبيا وحان ساكي يو حالي بو دحيرني السفير كان ساوث سودان أمباستر عمي يو كونسلر محمد علي لابدو دانو حقيشة كان ترابضان إن أي حدك ساوث سودان جوغان أو أي حد أفو غينا يان سيدة أسوة قدبلا هايان دادكا مركا أولو إيريا داس وحان لين نهاي دين على ساوث سودان تاقا وحديار إلينا السفارة دينا دالكا سودان يا وحاكا سعودة دقالة قرارة ودحيو لبسر كالو تلادة دالكا سوري وغلو وريغي مدحويني يهوري سودان عمر حسن البشير